go'aan qaadashadu waxay kaalin muhiima ugu jirtaa qof kasta oo bini aadam ah oo raba in uu nolosha horumar ka gaadho ama uu hadafkiisa ka miro dhaliyo. Jaamac Axmed Xuseen waa madaxa xafiiska iibka iyo adeega ee jaamacadda Hargeysa, balse jaamac hayaankiisa shaqo waxa uu ka bilaabay ilaalinta jaamacadda uu ka ahaa waardiyaha, ama sida ay dadka qaar u yaqaanaan waashmaanka. Jaamac keliya ilaalinta jaamacadda waqtigiisa kuma uusan lumin, ee waxa uu u qalab qaatay in uu wax barto islamarkaasina uu gaadho halka ay qeyrkii gaadheen iyo meel ka sarreysa. Waxaanu waxbarashadiisii u horreysay ka bilaabay macadka lagu barto luuqadaha ee Nuuradiin iyo sidoo kale dugsiga 17 May oo isaguna maadada xisaabta ka baran jiray, taasi oo sabab u noqotay in uu sannada kadib gurto mirihii uu ka goostay geedka guusha. Ka shaqeeya jaamacadda Hargeysa xafiiska iibka iyo adeega xafiiska procurement and logistics office. Okay, waxbarashadaydii ugu horreysay waxaan ka bilaabay Nuruddin Secondary School. Markii ugu horreysay English iyo baan bilaabay iyo xisaab. Englishta waxaan ka bilaabay Nuruddin, xisaabtana S17 Main Institute 2005 ayaan bilaabay. Isla markaa waxaan dhameeyay 2007 waxaan galay secondary school Nuruddin, markaa isagana 3 years kan ku jiray. Saddexdii sano markaan soo dhameeyay jaamacadda Hargeysa ayaan soo galay 4 sannadood oo digriya maamulka iyo maaraynta qaybta xisaabaadka. Qaybta xisaabaadka markaan ka baxayna adigu isla sanadka 2014 oo sanadkan ka qalinjabiyay digrigaana, waxaan dib u bilaabay master shahaadada heerka 2aad oo maamul wanaaga iyo hogaaminta ayaan markaa bilaabay 2017 bishii Maarj baan ka qalinjabiyay. Haddaba maxay uga dhigan tahay maamulka dugsiyada Nuruddin guusha lama filaanka uu gaadhay Jaamac Axmed Xuseen oo waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga Nuruddin? Waxaan wax ka weydiinay maamulaha dugsiyada Nuruddin. Qalin yahow taariikhda qarada leh ku qor oo ogsoonow qudhan inuu ka soo baxo inta qaaday sharaftee qiyamkii iyo akhlaaqda leh. Macnaha waxay noo tahay beer wale intuu wax beertay beertiisii baraadhay oo ay hawrtay oo ay baxday oo midho bixisay farxadda uu ku jiro kalaanu dee ku faraxsan. Anigu ninka la yiraahdo Jaamac Axmed Xuseen mabaan xasuusanin markaa waaniga idinku yidhi waa bal hortay ninkaad ii sheegaysaan ee tusa sawirkiisa, markaad sawirkii tusteen waan garan waayey, haddana videogii baad ii shideen iyo success story-giisa ama sheekadiisii guusha ahayd ee uu soo maray waan garan waayey. Telefoon baan kula hadlay, markaan telefoonkii kula hadlay ayuu isu kay sheegay oo uu yidhi macalinkaygii baad ahayd, dabadna wuxuu iga sheekeeyey ama uu xasuusiyey qisooyin runtii markaan kalaaska dhigayo ama macalinka aanu ahaa aan uga sheekeyn jiray. Jaamac Axmed Xuseen waa tusaale nool oo ku dayasho iyo dhiirigelinba u ah runtii dhalinyarada Soomaaliland, gaar ahaan kumanaanka kun ee arday ee aanu hayno een wax u dhigno, wuxuu yahay runtii real life example. Marka runtii Jaamac aad baan uga helay qisadiisa, waana ardaygaygii aniga, waa nin aad u qiimo badan oo sharaf iyo cizi iyo meel sare inuu gaadho Ilaahay aan uga rajaynayo. Videoga aad ka soo duubteen aad daawad siiseen wuxuu yidhi waxaan doonayaa jaamacadda Hargeysa ee aan waardiyaha ka ahaa inaan president ka noqdo jaamacadda. Anigu waxaan leeyahay jaamaca uu hankaasi wuu kugu hooseeyaa marka loo eego geedigaaga iyo himiladaada nololeed. You will be the president of the state. Somaliland madaxweyneheedaad noqon doontaa biidnillaahi albaari. Waan kugu faanaynaa annagoo ah macallimiintaadii, waan kugu ducaynaynaa acazaka allahu fi daarayn, labada daaroodba ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamaha ku siiyo. Jaamac markii uu dhammaystay dugsiga sare isagoo waardiye ka ahaa jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu codsi u qortay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa oo uu markaasi ahaa Mubaarak Ibraahim R oo hadda ah gudoomiyaha jaamacadda Badr International University, isla markaasina sabab u noqday in uu jaamac bilaabo waxbarashada jaamacadeed. Waxaa ka soo wareegay muxuu ahaa 6 sano waqti dheer baan runtii ka soo wareegay waqtigaasi, in kale waqtigaanu jaamacadda Hargeysa joogay 2009-10-11 waa waqtigii aan joogay jaamacadda Hargeysa. Runtii Jaamac Axmed Xuseen si fiican baan u xasuustaa
inuu runtii nin aad u qiimo badan ahaa oo aragga waashmaanada jaamacadda ka shaqeeya. Kani waashmaano wada shaqadiisa runtii muxuu ahaa ka soo baxa ayuu ahaa. Marka runtii isagoo hawsha ku guda jira ayuu maalin maalin ka mid ah iimi wuxuu iga dalbaday runtii inuu jaamacadda uu arday ka noqdo. Marka runtii alaam salaam ala maxamed anuu marka waan la yaabay oo runtii wax kale kuma yaabin haddii nin waashmaano haddana higsanaya inuu jaamacad ka baxo. Marka runtii aniga laftigayga waxa ii sameysay macno gaara dee arday nin waashmaano raba inuu kor u kaco inaan anaga wax la sii qabto oo runtii hankiisa aan la xaqiijiyo. Marka waxaa runtii soo baxay in runtii aan ku yiri waa yahay hawsha waa kula dhammaynaya. Runtii CV-giisii buu keenay. Waxaan runtii aad u eegaya inuu serious ka yahay arrintan iyo inay iska tahay oo wax markaa ku soo booda oo ku dhashay. Marka runtii muddo kooban markaan ogaaday inuu arrintan serious ka tahay isaga oo inuu wax barto uu rabo, ana runtii waxay noqotay inaan wixii markaa awooddayda ahaa waqtigaasi inaan kala qayb qaato inuu xaqiijiyo hadafkiisaasi. Marka shaacadii runtii waan u ogolaaday inuu galo alaam salaam cala maxamed, isla mar ahaantaana runtii jaamacadda fiigadooda markaa dee ardayda laga qaadi jiray isaga runtii wuxuu noqday raggii muxuu ahaay laga dhaafay muu noqday. Marka halkaas runtii muxuu ahaay jaamacaddiisa uu ka bilaabay runtii alaam salaam cala maxamed jaamacadda waxaan ka tegay markaa isagoo dhigta ayaan anigu ka tegay. Mar dambaan runtii aan ogaaday inuu jaacadii dhameeyey oo mar aan suuqa ku kulanay oo ii sheegay jaacadii inuu dhameeyey, runtii aad baan ugu farxay sababtoo dee dadaalkiisii iyo hadafkiisa xaqiijiyey baa runtii isoo baxday. Haddana runtii mar dambe waxaan ogaaday inuu masters qaatay uu ka gudbay oo weliba jaamacadda madaxda sare jaamacadda hadda officerska ugu waaweyn hadda runtii qayb ku jiro oo qayb ka haysto. Marka runtii waxay tilmaamaysaa oo runtii qofku hadduu hankiisa iyo himiladiisa hadduu israagaan xaaladda doonaha ku noolaaday waa u gaaraya qofka ku xiran jaamacadda. Shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay 2004 waxay ahayd bishii lixaad 2004 markaa waashmaannimo ayaan ku qoraa ka shaqayn jiray hadday tahay ilaalinta jaamacadda. Jaamacaddii markaa deyr ma lahayn, deyrkii ma jirin, riyaha iyo daciyaalka iyo waxyaabaha dadka hadii joogto oo kale iska soo geliyo meel iska banaan leh. Marka waan abda gaar ka qabano runtii dee waanu shaqaale dhowr qof baanu ahayn waxa aan saasan markaa bilaabin jiray taymkana waa qaybsan jiray hadii noqoto albaabada klaasiska jeegareynteeda xafiisyada qalabkii yaallo laibrarigii meshi maadaama alinteer lahayn ilaalinteedii kohorinteedii shaqadeeda markaa waxay dilaalanaa uu gaaray kama aysan hor joogsan in uu sii wato geedigiisa waxbarashada. Waxaanu shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masterka ka qaatay jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu hadda dhigtaa oo arday ka yahay jaamacadda Hargeysa kana bartaa culumta BFM-ka. Hase ahaatee dadaal dheer kadib jaamaca waxa uu ku guuleystay in uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta jaamacadda waardiyaha ka ahaa. Iyoolka jaamaca ka ahaa jaamacadda Hargeysa waardiyuhu hadda waa in uu madaxweyne ka noqdo jaamacaddii uu waardiyaha ka ahaa.